gobolka shabeelada hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ugu wax soo saarka badan dalkeena soomaaliya, hase ahaatee muddooyinkii u dambeeyey ayaa shacabka ku nool gobolkaasi waxaa soo wajahay dhibaatooyin adag oo la xiriira dhanka nolosha. Dadka ku nool gobolka shabeelada hoose ayaa inta badan waxa ay noloshooda ku salaysan tahay xoolaha iyo beeraha. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hakad galay biyihii webiga shabeelle, kuwa oo hoos dhac uu ku yimid, taa oo saamaysay beeraha ku teedsan webiga shabeelle. Sidoo kale xoolo dhaqatada ku nool gobolkaasi ayaa waxaa ku soo laalaabtay abaaro baahsan, kuwa oo saameyn ku yeeshay nolosha xoolahaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka shabeellada hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa tuulooyinka ay deganaayeen kaga soo hayaamay biyo la'aan iyo abaaro ku soo laablaabtay. Hase ahaatee hay-adda IOM ayaa iyadu diirada saartay sidii ay u caawin lahayd dadka ku nool guud ahaanba gobolka shabeellada hoose, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ayaa hay-adda IOM waxa ay degmada Afgooye ka bilowday howlo ay ku afurinayso dadkaasi tabaaleysan, ilaa iyo 6 ruux ay hay-addu ugu talagashay in maalin waliba ay quudiso. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Afgooye.